আজ বলছিলাম সরকারে পুরসভা কুশলে বউ গোবর খেসে কুশলে বউ বগার মহলা আসিমতা গোবর খে হায়ার গাব কুশলে বউ হায়ার গাব ওহাওয়ে আর্দর স্টেট ওয়াগুরিগো আবয়াশা আওয়াইয়াশা হোয়োইনকা আইয়োইনকা কুশলে বউ মহলে ওয়া গোবর খে ইনতা সোমার পাদশা সোমারেরা ইনতা উবদ নাই আই গেস ওয়াস ফেরান তাই গোবর কে সেনা মুদের মেলা হইলে আদি বর্ষি আগে শরৎ করে কুছোড়ে বাদ মার রবাদ ওয়া কুছোড়ে বাদ সামনে মেলা হইলে গোবর কে খায়রাত কা ফলেনকা ইয়া হাবকটা দেরা ইয়া হলালা বাদা ইয়া বন্নানকা বুরা nacdanta iyo daabka mudane madaxweyne waa gobolka ardal aqna weeye waa gobolka ardalraka weeye waa gobolka barakaysan waa gobolka ilaahay u kartay inaynu ka tirfiirano af soomaaliga ku hadlaa inta ugu badan kusoo dhawo mudane madaxweyne gobolka khayraadka badda kalluunka boqol nooc oo ku dhahoos jira buurta rabshiga oo aan weli la intifaacsan mudane madaxweyne qoriga laga sameeyo saajka iyo guryaha malabka khayraadka aan soo jiriyey iyo in badan aan allowsanahay mudane madaxweyne ku soo dhow mudane madaxweyne waxaanu maqlaynay oo burco ka dhacday gobolka ragga jinni ninkii keenaa bixiya gobolka naagu waayo reer ayrgaabow gobolka naagu waayo ma garanaysaan iyagaa sheegi doona buraa sheegi gobolka naaga anagu garan mayno anagu gobolkaanu ku soo sheegnay madaxweyne gobolkii nacdanta gobolkii dahabka gobolkii badda gobolka wabayaasha gobolkii ayayooyinka waxaa soomaaliya ku hadlaa intii ugu badnayd halkan ay ka tirdiirantay oo ku dhalatay waxaan leenahay mudane madaxweyne annagu dumarka iyaga iyo ragga iyaguba hooyooyinkaaba qiimo badan hooyooyinkaana kusoo dhawaynaya hooyooyinka kusoo dhawow gobolkoodii iyo raggoodiiba mudane madaxweyne kelmadaasi reer ayrgaabow waa fahmi waayeen laakiin waxaan leeyahay gobollada madaxdaanu nahay gobolkii abdalashdaad gobolkii abowayaasha gobolkii ayayoyinka xaar baanu ka siinay waa fahmi weynay gobolka ragga waanu garan weyn arrinta xaal baanu ka bixinay xaqna waanu leenahay gobolkiinaga soo ku iyo soo dhawaynta barakaysan yar iyo weyn usoo banbaxeen oo ilaa xalay u taagnaayeen weliba shalayna ay moodayeen inaad imanayso oo shalayna ay baxeen maantana maalinta labaad ay baxeen mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay jimacadaa wuxuu yidhi berigii juuje juuje ninkii la odhan jiray ayaa odhan jiray waqooyiga dad la joogo markaasi weyne waxaa gabiyey jimacadii kalabayn buu yimi wasiirkii juuje wuxuu yidhi wasiirkii daakhirigow waa adigii na dulmaayey oo dalka gees jooga qooyi dad la joogo lahay maanta daarna ku qaaday mudane madaxweyne miyaa la ogbaystaa wanka wanka miyaa la ogbaystaa maanta waa maya waa maya wanku waa inaga aad iyo aad iyo aad baa maadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.